السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتها عند الله هذا ساعة عند الله هذا يا وحويان تضبطي يو شان في الدمو قلبني ما أما في الدمو وحن شو قال اليوم مقالة دي عند جنان شري وحن داوضي إمكها شان من السهر نين إسكو شيء جاي مدحويني وتقرن دون تاني أفكار كلحشون حتى أنا صامري oo Somaliland yidi maxay hayday Somaliland dekadii maxay hayday saxeexday anagu war kama hayno maxay hayday dawladda Somaliland maamulka Somaliland baa wiiday war kama hayno maxay hayday waxaanan ku faraxsanahay inay doorasho qabsanayaan doorashada si nabad ah u qabsan sidii isaga laga qaadanayo amar laga qaadanayo isagu yahay ka noo taliya waxaan leeyahay waan u khajilay ninka waa garanaysaan markaad aragtaan waa nin had iyo jeer iska qoslaya oo marxalad walo taagan bas dadkiisii ay balanbalayaan ay beehoofayaan qoslaya oo ay u taliso maxay haydayaan dadaynaan garanayno aan u afkayga soo marin karin waxaan ku leeyahay Somaliland way tashatay rag inta ilaahay ka sokaysa rag baa u taliya alan laa ilaaha illa muhammadur rasuulullah على لا إله إلا الله كقرن تحي محمد رسول الله أي كقرن تحي أي دوش أسران وضد يوجيس كتشري وضد دنتو ذكرتي لكده بربرت شيء سنة وح أي وتهي دكت ومد السومالي هذيك قومة وحي كسب حنا يجلس كله ركبة صحيح ذي ركبة وتشري دل كودي يشعب كودي يدد كودي لا وتشري لكده أنا markii madaxweynuhu soo saxeexay shicibkiisa baa ogolaaday marka waxaan ku leeyahay xasan sheekho ay ku daalin Somaliland dalkaaga u tiro dadka iyagu had iyo jeer afka way kala xishoodaan inay erey xun ka soo baxo afkooda oo umada Soomaaliyeed ee dhiban ee ku nool wixii aanu soo marnay annaga garanayna adigu garan maysid adigu halkaad ku noolayd iyo meeshan aad ku dhalatay garan bamaayaan maxaad ahaan jirtay horta bal adigiisa sax xageed ka timi halkeed ku noolaan jirtay mala xamar ba kuma dhalan waayo hadii aad xamar ku dhalatay de umada ku nool bad ka nixilay oo aad maxay hayday oran lahayd war umadan maxay hayday halaga daay dhibaatada iyo tacadiga saaran halaga daay ayadoon lahayd oo dadkiinaad ka nixilay oo dhulkaad ka nixilay aad kadba mid ka iibinaysaa aad kuwii laga xarigoon jiray adka iibinaysan ayad ka nixilay idinka beelahdii meel walba taala ilaahay haydin ururi ilaahay haydin ururi ilaahay haydin ururi annagana ilaahay inta noo madaxweynaha iyaga oo ka tagay siyaad bare corruption kiisi afweyne alla naarta ku fogeeyay ninkii ummadda Somaliland dhameeyay ee wixii aanu intaas oo boqol sano soo dhisanay naga baabiyay إنه سيو إبر كصاب لونا نينكي قبلة دحية دمية نينكي عقاشي لاي اللهم نحرستان هو أنت صادق عن فيسبوك إلى لا يا ونحرسته إن أنا تشوجين بالخبون حنكون قرنا يا ما كذا على سما ترتجع الله ونحرسته والحسنية بقرن ميسته فريعة أنا حنكون الله أدو إساس أنت أظن نول إساس because أمضى ديبا بيله حسن أو باب حسن marka waxa doonaysaa inaad lugta ku xidhato Somaliland ma tagtay Somaliland ilaahay baa ilaalinaya wadad iyo calool xaadan wanaagsan isjecel haddii wax qalad yimaadaan Arabiga la bidsadaan baa istida qaladkooda wanaag ku dhamaysta oo adarkaysan shalay toole ku taamila qaata markii madaxweynaha ay wiil waa la kala qaadaya doorashooyinka waxa weeyaan dadka iyagu waa kii soo baxay waa kii wasiiradeedu yiraahdeen ما مشتري جا بحنايا هدي دورشان وحنا كوجلو كله وين وارفم جنبضة تمان بدا لو يبيو أي أنا بحنانا ذهب كيجا نيبين الناس دورشان وبعده أنا هاي بسنة أنا وكوتي اختصمنا واي ومضى هذا كل سكان تايوان صامرة بلامبل يا بيهوف يا قحوتي يا درحمو يا حنون أنت وان صامرة ونعيدنا نوسو جرمن إلهي مويان أتنا وان قصاب حنا واي وحنا كقصاب حنا دعالو شيء ده ونأكسن مركع وحنا كلها هاي حسن شيخو
ku daali madaxdeedana waxaan leeyahay haba u jawaabina kaas anaa u jawaabay anaa idinkaga filan noocaas oo kale wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato somalilan ha noolaato ilaahay somalilan naga dhigay baanu ku mahadinaa باي باي أدو ما تنتي على كيجين وكا مر والبع الكاسو تاجيها كاسة ديدي كاسة تحكي شيء كفا حسن شيخو أظن أنكرت أنا وتليا يا كاو متلسي عارض لها أنا كنت أقول لها قلت شروا لهم كنت لي على كسوماليا على النيك خبا ومدلي لاي عقال لجود لي اسكد شيء اسكد بداع هذا دون سنة نروح أكسب سوى نقطان يعقوب حاضر أنا ساعة فيف لا سوماليلاند سوماليلاند هنولا تبي يعقوب ما يجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته